ciidan kaan waa ciidan dhameystiran oo u baahan kaliya xabada inuu bilaabo gobolka sool ka bilaabo reesool waxaanu leenahay u diyaar garoobe idinku nasiino mar hadii aanu nimid oo anagoo dhameystiran aanu nimid idinku nasiino u diyaar garoobe heer bicdiyahan waa la yaqaanaa dhaaxu gurmanayay waligiis gurmanayay xabadana waa is yaqaanaan Cali Ibrahim muuso marka di waxa inoo dhaxa kaas kaas iyo kaas ay inoo dhaxa ka iyo kaas ba inoo dhaxa waxba ha noo reeban waxba ku reeban mayne saasaan hadalka ku xiriya nabadeena cududa ugu weyn oo harti ku xisaabtama ama daarood ku xisaabtama xagga dagaalka waa Cali Ibrahim maantana waxa loo diyaar garoobay in la baxo habatuna jibkeena ma xaga karto حجر داقة حاية في الحديداتهم حبة دونة تركينة محاقا كرتو حجر داقة حاية في الحديداتهم حبة دونة تركينة محاقا كرتو حجر داقة حاية في الحديداتهم إذا كفاها أكو حيدانتين وأفضان حمالة ووحلاق حكومة إذا كفاها أكو حيدانتين وأفضان حمالة ووحلاق حكومة وحيدانتين وأصدام حمالي ووحلاق حكومة جديدة جديدة إتقاها كرباها أتو حيدانتين وأصدام حمالي ووحلاق حكومة بلد بلد حكمها عذاب وهلاق حيريو حارق لاقو دبرايو حانو لاتين حكمها عذاب وهلاقو حيريو حارق لاقو دبرايو حانو لاتين أبدين نقولو الأدو كي حانا تانا لا حراري مايو حباشا لقين bixdiyahan una kuna wajahan xarunta laascaanada gobolka sool ayagoo u diyaarsan una soo diyaar garoobay inay u heeliyaan walaalahooda dhulbahante oo dalkoodii iyo dadkoodii lagu soo duulay oo dalkoodii la sheegtay oo deegaankoodii la sheegtay oo caruurtii la gowracayo oo ciyaalka la usdooxayo oo hantida iyo guriyihii la duminayo dadkaas oo aanahay dad walaal ah isku dhiiga isku dhacaana isku ood aanahay baan waxaan diyaar u nahay in aynu u gurmano oo naf iyo maalba aan u hurno halkaas oo aan hadii ku diyaarsanahay magaalada tan cagaaran hadii Allah awood leedmana aanu dhaqaaqnahay oo aanu iska xadirnayna meesha la yiraahdo Laascaan xarunta gobolka Sool annagoo u diyaarsan in aanu xabada si toos ah u galno awalna waan ku jirnay xabada hore waa naga dhinteen kuwa badan baan naga dhaawacmay hadeerna waanu soconaa oo hadda kaliya ma ahan gurmadku waa naga dambeeyaa ciidanka la diyaarsan ciidanku wuxuu ka yimid gobolka mudug wuxuuna ku wajahan yahay magaalada Laascaan sool dhibta ka jirta iyo caruurta iyo maatada lagu dooxayo oo adduunka mamnuuca ka ah dhibteeda danaqeedu dadka Soomaaliyeed oo dhan uu wada gaaray ciidankanuna sidaas uu heegan yahay anagu waxaan nahay ciidanka qalabka sida Cali Ibrahim waxaan hadda ka ruqansanay magaalada cagaaran waxaana ku sii joognaa xarunta gobolka Sool ee magaalada Laascaan halkaas oo walaalnahay dadka masajuudan uu ku xasuuqayo magaalada Laascaan oo hoobiyaha la dhacayo inaanan dhowran karin qof Soomaaliyeed oo dhiig lehna uusan dhowran karin waxaanu nahay gurmad heel walaal oo harti u socda gobolka Sool xaruntiisa Laascaan baanu ku wajahanahay waa ciidankii ugu xoog badnaa waxaa jira ciidan ka dambeeya oo imaanaya ciidankan waa ciidan dhameystiran oo u baahan kaliya xabada inuu bilaabo gobolka Sool ka bilaabo reesool
iyo umada halka kaga jirta dagaalka ee dulmiga loogu soo duulay ee xasuuqa lagu wada maato dooxa ee waxa fooshaxu ay ka dhacayaan lagu hayo waxaan u leenahay u diyaar garoobay idinku nasiino mar hadii aanu nimid oo anagoo dhameystiran aanu nimid idinku nasiino u diyaar garoobay waad nasanaysaan Soomaaliland waxaan leeyahay iyo Muuse Juudan iyo dadka uu wato waxaan u maleynayaa waynu isgaranaynaa si kooreysta baabuurtiina waxa in gaaray wax ka fulxinta in si gaari lahaayeen ka kooreysta baabuurta aad leedihiin laascaalo diyaaradda marka aan marahayo dhagahaygu ha maqleen labadii bay marahayaan hadii Ilaahay idmo inta hadii ay dhici weydo waxaan ugu bishaareynayaa umada hartiyada hadii Ilaahay idmo iyo garaadada iyo gabdhaha garaadiinta oo ka dhawaaqaya miidiyaha dhawaaqiini waana kiciyay waxaanu filaynay awal wax yar oo aad idinku ku filantihiin maadaama wuxuu ay huna aad istaqaaneen ay yihiin inay yihiin marka hadii aanu nimid waxaan rajaynaynaa hadii Ilaahay idmo inaannu ku xisaabtami doono waxa laascaanood laga geystay meesheeda kale inaan ka geysan doono hadii Ilaahay idmo waxaan leeyahay marka Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar guul iyo gobnimo waxaan leenahay hadii Ilaahay waxaan leenahay hadii Ilaahay idmo oo Rabbi nafta uu noo daayo wixii hore inoo gaaray Muuse Juudanow waa lagu boqol jibaaraya hadii Ilaahay idmo ciidanka Cali Ibrahim oo galabta ka anbabaxaya degmada cagaaran ciidankaas oo ku sii jeeda gobolka Sool ee magaalada madaxdiisa Laascaanood ee Khatume Estate ama SSC sida loo yaqaan rabana inay khasab iyo xoog ay ku qabsadaan adduunka maanta la joogo ninna nin xoog kuma haysan karo ninna nin gurigiisa kuma khasbi karo maanta halkan waxaan ka amabaxay ciidankii Cali Ibrahim oo hiil harti horena way u jireen waa u kala horeeyay maanta ciidankiisu ugu faraha badnaaba cagaaran ka baxaya markastana hiil harti baanu ahaan jirna waanu nahay cududa ugu weyn oo harti ku xisaabtama ama daarood ku xisaabtama xagga dagaalka waa Cali Ibrahim maantana waxa loo diyaar garoobay in la baxo ninna gurigiisa laguma maamulo Muusena waxaan u sheegayaa ninkii soo duulay baa maxay ahayd geeradu dhibaysa wiil iyo gabar iyo islaan iyo ilmaha gurguran iyo kan dhabarka lagu sido diyaar waxaan u nahay reesool inaa u hiilino naf iyo maalna aan ka hagran baan diyaar u nahay Muuse insha Allah madaxtooyada aan isugu imaanayna madaxtooyada baan isugu imaanayna xasuuq aan laascaano ka wadinna insha Allah hargeysa ka dhacaysa waana isugu imaanayna hadalkana badin mayno anagu Cali Ibrahim baan la yiraahdaa reer ducdiyahan baan la yiraahdaa waana la yaqaanaa mana faanayno taariikhda meel baan kaga qorana haddaanu Cali Ibrahim nahay taariikhda meel la yaqaanaa kaga qorana horeyna waa ugu dhimanay sool haddana waa ku dhimanaynaa diyaarna waxa u nahay naf iyo maal midna inaanan hagran baan diyaar u nahay Muuse marka waxa inoo dhaxa kaas kaas iyo kaas ay inoo dhaxa haa iyo kaas baa inoo dhaxa waxba ha noo reeban waxba ku reeban mayne saasaan hadalka ku xiriyaa nabadeena